kulanti aan wanaagsan daawadayaal halkan waa janaalkan ilbaxida gees waxa ku soo raatan wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeena ku daawan doontaan hadii ay weyn u idmana waxa kamid ah kubkii Soomaaliland soo iibsatay oo lagu qabtay dalka Ethiopia iyo xogo dheeraada oo ka soo baxay ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa tariikh qaybta guud ee booliska gobolka Banaadirna waxa uu faahfaahin ka bixiyay afar arimood oo keenay in la xaqiijiyo amniga caasimadda Muqdisho maxayeen faahfaahin la xiriirta ayaan idin soo gudbin doonaa Axmed Madobe iyo Danina waxay ku kulmi doonaan muddo dheer kadib Addis Ababa qorshaha cusub ee labadan hoggaamiye ay wadaan ayaan idin soo gudbin doonaa qodobada wixii kala dheer ayaan ugu soo qornay intaan ku guda jirno baahinta warta janaalka kaliya baaxadda geeska ayaad kaga gudbin doontaa subscribe ino saara barkii janaalka aad kaga daawanaysaa ee baaxadda geeska hadii aad nagu cusub tihiin waa tahay aynu ku bilaawno sida hordhaca warkeena aad ku daawateen hubkii ay soo iibsatay Somaliland ayaa lagu qabtay dalka Ethiopia iyadoo oo faahfaahino dheeraadahna ay ka soo baxayaan wararka naga soo gaaraya dalka Ethiopia waxa ay sheegayaan in hub fara badan oo maamulka Somaliland ay soo iibsadeen isla markaana lagu soo musaafurinayay jid u dhaxaya Ethiopia iyo sidoo kale Somaliland in maamulka Somaliland hubkaas oo ay doonayeen qarsoodi inay deegaanadooda ku soo geliyaan ay gacanta ku dhigeen ciidamada dalka Ethiopia xogta ayaa waxa ay qeexaysaa in sanadan military oo Somaliland u socotay laga soo iibiyay sida wararku ay sheegayaan dalka Djibouti wararku waxay intaas ay ku dareeyaan in hubkan ay si toos ah ula wareegeen ciidamada dalka Ethiopia isla markaana waxa la qeexay in la soo bandhigi doono iyadoo Somaliland qorsheedu ahaa in hubkan ay qayb ka noqoto dagaalka ay kula jiraan ciidamada xamdirirka ee SSC kuwaas oo ku guuleystay inay ka soo saaraan magaalada Las Anod ciidamada gumaadka ku hayay ee bulshada reer Las Anod ee ka amar qaata horjooge Muuse Biixi Cabdi xogta ayaa waxa ay intaas ay ku dareysaa in arintan ay sabab weyn ay u tahay sida ay dowladaha Djibouti iyo Ethiopia isugu khilaafsan yihiin dagaalka SSC iyo sidoo kale Somaliland oo ay dowladda Ethiopia SSC garab xoogan ay u tahay halka dowladda Djiboutina ay taageero xoogan ay siinayso horjooga Muuse Biixi Cabdi hoggaamiyaha maamulka Somaliland wararka naga soo gaaraya Addis Ababa ayaa waxa ay ku waramayaan in Somaliland loo diiday mas'uuliyiin ka tirsan maamulkaas inay gaaraan magaalada caasimadda Ethiopia si ay Somaliland kala xajuto Ethiopia sidii hubkaas gacanta maamulka Somaliland loogu soo simi lahaa dowladda Ethiopia ayaa ka dhaga fadhiisatay dhowr dalab oo kaga yimid Somaliland waxaana arrintan ay fadeexad weyn ay ku tahay dowladda Djibouti oo daaha gadaashiisa ka taagan dagaalka SSC iyo sidoo kale Somaliland iyada oo dowladda Djibouti doonaysa in Somaliland ay si guud u maamusho gobollada la isku yiraahdo Sool, Sanaag iyo Cayn halkaas oo Djibouti danaheeda gaarka ah ay doonayso inay ka fiirsato isla markaana la wiiqo midnimada iyo jiritaanka qarnimada Soomaaliyeed horjooga Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa fadeexad weyn ay ka haysataa dagaalka SSC uu ku qaaday waxaana la sheegay in uu ka qoomameynayo tallaabadii uu ku amray ciidamada uu isaga maamulo ee ka amar qaata ee maamulka Somaliland iyo dabarjabka xoogan ay kala kulmeen dagaalka ay la galeen bulshada reer SSC si kastaba ha ahaatee Somaliland oo ku jabtay dagaalkan isla markaana looga aguduronaaday ayaa markan u muuqanaysa mid rajada ay ka qabeen inay dib gacanta ugu dhigaan Las Anod guud ahaan soo afjarayso maadaama hubkii ay ugu talagaleen in dagaalka ay ku galaan lagala wareegay oo ay gacanta ku dhigtay dowladda Ethiopia lama oga Ethiopia waxa ay ka yeeli doonto hubkan balse waxa socda dadaallo ay Somaliland ku doonayso in hubkan gacanta maamulkooda la soo geliyo balse Ethiopiana waa ay ka dhaga fadhiisatay waxay wararka ku soo kordhaa arrintan xasaasiga waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga aynu halkan ku soo baahin doono idin ilaah
مركنا دي أينو إجنانا أفر أرمود أيو قيحي تليها قيبتا بوليس كقبل كبنادر إناي كانتي إن الحقيقة أمان كعاسمة مقدشة تليها قيبتا قود بوليس كقبل كبنادر كاشان لسر مهدي عمر مومن معلي المهدي أو كقيب قلي كلنا سؤال لقوة ديني إساقة إيا مسؤولين تمامل كقبل كبنادر وقور إيا قدوميها قبل كبنادر أحنا الدقة مقدشة أيا كهلي وحاجزك بدلي أمنك عاسمة مقدشة معلي مهدي أيا شاع كقاذي نسبدل وين أو دينع أمانك هاتن لقدريم يا عاسمة كدب دذال لأي سميين وحي كدن بيي بشي بركة سنة دي رمضان تليها يا حسي إن أي يرادين دللك يقرح يدي كدع جري عاسمة مقدشو وحونا شاقي إن أي كتي مدى أول قلة داي وضان عيد مدى يسيدو كلا إسبدلك كسعودة عاسمة دا سيدو كلا وحاو شاقي إن أفر الرموت أي كان تي أمنيق يحسلوني دا هاتن كجرتا مقالة دا مقدشو قواسو كلا شعب كسوماليه أول شاقين يا عيد مدى أمنيق لانا دقال ميا الشباب تقالك لغو بعصة دي دين عبقالها اي الشباب وذا شقين تيادها أمنيقة يسيدو كلاي حكمين تهوب كعلوس اي عاسمة مقدشو او قلها وزيردو اي كسو سارين حير قارا وقدن بين وحاووستا كحريقين دغلغاقيدو دا يهول قلدو دا اي سيو دي دونان اي نكور تغي دونان وحكستو او لدكو أمنيقة عاسمة مقدشو مالمي وقدن بي عاسمة دا أمان كيدو وحاوها مد آد أسر إيه سلامر كان عيدما دا أمان كدولة دا قار رحان كوبا بوليس كي عيدما دا عصب إيه بوليس مريتاري اللي راه دو وحاي يسكف ديان دولاي دي دا مقالة دا مقدشة تاسو كنتي إن أي نفس دريمان شعب كورد قان عاسمة دا أوهري أو جاه يي حالة دا أمن دري أو آد وعبسي بدن سكستبا الشباب إياها تنوجي ساعولاي سعوغان وحانا سيدو كلا لغو جيبي إنت بدن دقال دا كسعودة كونفورت يبرتماها سوماليا أحمد مدوبي يسيدو كلا الدني هيا مددر كدب وحيكو كل مدونان دي سببا يضو او اي صوب حيان قرشها عصوب اي لبدا نو قامية اي دمعصيهين مدحوناها جبلان أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي مدحوناها مام الكبوتلان سعيد عبد الله الدني هيا لغو دا اني دوان كو كل مان دلكا يثوب يسي اي ugu yeeshaan halkaas kulamo wada hadal ah oo u muuqda kuwo wada xaajood ah sida ay sheegeen ila lagu kalsoon yahay madaxweynaha Jubaland ayaa haatan ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia halkaas oo uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed madaxweynaha Puntland ayaa isna haatan qorsheynaya in horanta bishan May ee kooda ah maanta oo aan babaxo adi sababa waxaana xogo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in halkaas uu kulan gaar ah kula yeelan doono Saciid iyo sidoo kale Ahmed Madobe iyo Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Ahmed inkastoo aan wali xog sugan laga helin ajendaha kulanka labada dhinac haddana waxaa lagu wadaa in kulankaas uu mar kale xoojiyo iskaashiga dhinacyada siyaasadda ee Puntland iyo Jubaland xiriirka labada dhinac ayaa bilihii ugu dambeeyay muuqday mid gaabiyay iyadoo uu wiiqay iskaashiga labada maamul oo mar u muuqday kuwa aan ku kala harin go'aannada xasaasiga ah ee siyaasadda madaxweyne Saciid Cabdillaahi Dani ayaa dhowr bil ka hor xiriirka u jiray dowladda federaalka Soomaaliya isaga oo ka caraysan in aan la siin xilka ra'iisul wasaaraha shakhsi isaga uu doonayo sidoo kale la dhaafiyay in maamulka Puntland xilkaas loogu abaalgudo si kastaba Ahmed Madobe ayaan go'aankaasi ee kula biirin Puntland wuxuuna wada shaqeyn dhow la leeyahay ama uu la leeyahay dowladda federaalka ra'iisul wasaare Hamza Cabdi Barre ayay isku beelihiin Ahmed Madobe geesta kale marka loo eego dhinac kale maalmihii ugu dambeeyay waxaa jiray warar sheegaya in Puntland ay gadaal ka riixayso mooshinka la sheegay in uu ka dhan yahay ra'iisul wasaare Hamza Cabdi Barre ayay sheegay mooshinkaas ayaa u muuqda mid hadda hadal lahayn un ku kooban oo aan dhab ahaantiisa si toos ah dibadda ugu soo bixin
صاحب القيمة بدركي قدام بيسوم الذي عالم كات كدا ونسان جنال كلي بحيد جيس كوينيكتات كوين ستين داوشة دور كلمة العين تندبو كل مدونة نبادينا غياري.